markii la yiraahdo qurba joogta waxaa lagu dhiirigelinaa inay dalka dib ugu soo laabtaan oo dalkoodii maal gashadaan. Waa fiimka ama mowduuca oo maaragtay runtii shirweynaha loo qabtay, waana wax mudan in loo soo wada istaago oo aan soo wada dhaweyno oo aan dowrkooda iyo kaalintooda aan muujino. Waxaan rabaa inaan ku daro qayb kale oo ah pointiga la yiraahdo qurbajoogtu waa asset, qurbajoogtu waa hanti waaye. Ummadaha ama dowladaha ama bulshooyinka u arka inay yihiin hantina aad iyo aad uga faa'iidaan. Marka waxaan ku dari lahaa sidii looga faa'iidaysan lahaa keliya maahane, waxaa la rabaa sidii ayaga laftigooda loo maalgashan lahaa, loo maalgashan lahaa. Soomaalidu waa qaxootiyowday, ikhtiyaar kumaysan bixin badankood 90%, way dagaagtay. Waxaa dagaaga la yiraahday dagaagan waa meesha kortimid bay u carareen. Hadda dowladda Soomaaliyeed waxaa la gudboon wasaaraddu qorshaheedii siyaasaddii qurba joogta way noo keentay, golaha wasiirradana waa la soo marsiiyey. Waxaa waaye dowladaha oo runtii dadkooda maal gashada dibadda jira hanti bay u yihiin oo daba taagan oo weliba daba socda, oo weliba daba socda, oo meesha ay joogaan uga daba taga, oo ku xira bulshadooda ku xira, oo dhaqankooda ku xira, oo dhaqaalahooda ku xira. Runtii aada bay uga faa'iidaan, aada bay uga faa'iidaan. Wadamo badan oo looga daya karo ayaana jira oo ay dadkoodu hanti u yihiin dibadda ugu maqan. Annaga runtii siyaasadda dowladda Soomaaliya, dowladii hore ee Soomaaliya, waxay ahaan jirtay dhul baan naga maqan. Aniga waxaan qabaa in lagu bedelo dhulka iyo xuduuduhu waa wax assigned ah dowladaha la siiyey, in la yiraahdo dad baa naga maqan, dad baa naga maqan in la yiraahdo. Dadka ka hantida runta ah waa dadka. Marka dhul baa naga maqan Soomaalida dhibaato badan ay u keentay, laakiin dadkaaga nationkaaga oo dhiiggaaga ah hanti inay yihiin oo meel kasta looga daba tago oo laga faa'iidaysto, oo haddii ay bariga dhexe tahay, hadday Afrika tahay, hadday Oroba tahay, hadday Ameerika tahay, meel kasta looga daba tago oo la maalgashado, dowlado badan ayaa ka faa'iiday, ilaa haddana ka faa'iida. Marka in ayaga la maalgashado wax weyn ayaa kasoo noqda. Siyaasadda dowladdana insha allahu tacaala inay ka muuqan doonto ayaan rajaynaa. Arrintaas waxaan carabka ugu adkaynaa dalka Soomaaliya damaca dhul ay qabtay oo xuduudaheeda ka tilaabayay dhibaato badan u keenay. Laakiin haddii ay hadday from laga bilaabo 1960-kii haddii dadkeeda daba taagnaan lahayd oo ayada iskuulladooda iyo waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo dhaqaalahooda hadday daba taagnaan lahayd, ama deris ha ahaadaan ama ha fogaadaan, hadday dadkooda daba taagnaan lahayd oo ay la daba taagnaan lahayd adeegyadan, oo bangiyada la daba taagnaan lahayd, oo qunsuliyada la daba taagnaan lahayd, oo cultural centers waxlina la daba taagnaan lahayd, oo siyaasadda dhuldoonka ah keliya oo adduunyadu Soomaalida ku nacday iska dhaafi lahayd, oo ay raadin lahayd dad raadarsan lahayd, dadka ay dooran lahayd, ay maal gashan lahayd. Waxaan isleeyahay meesha hadda la rabo runtii la toosiyo oo la soo celiyo ilaa jidkaas waa la arkay. Dowladahan xuduudahooda yacni waxay ku dhawaadeen wax muqadas ah. Dowladaha hadda samaysan adduunyada waxay kaga dhawaadeen wax muqadas oo la dhowro oo la yiraahdo dowladdii ku xad gudubtaaho
we pay the price. Ku badan ayaa waxa soo gaartay anagu waa kamidna waxa lagu bedeli kara maadaama mowduuc qurba joog yahay qurba joogtu dad iska dagaagay oo dhumay kaliya loo arkin loo arko dad runtii hanti ah oo dalka u maqan oo xagga u jira hadii aad dadka ka hartid laftigooda waxay ku soo ururinayaan laga yaabaa inay ku keenaan qashinka meelaha ka jira kaliya ku keenayaan oo meel bulsho kasta oo qashin ay leedahay bulsho kastaana diamond iyo luul iyo ina way leedahay marka waxa wanaagsan inay nooga soo qaadaan waxa qashinka ahna naga soo filtreeyo waxay u baahan tahay in laga daba tago ayaga oo la daba socdo dowladda mithalada ugu fiican waxa ka mid ah dalka Turkiga la yiraahdo department maahan واحد عند بعض مو دايركتريت واي وحين تعلق حفيز كمل حوين هاي لقيا مو دايركتريت كوين هذا ما كان رئيس الوزراء هاي إنه وحين تعلق حفيز كرئيس الوزراء يتعلق مركا أهمية ده أنت عليه وحلوسي وحواي بدوينا كاتري إن لقى حرير ولا دوس عنه وانا جود أنا لسوقاته هدي حمار لو صور هذا كرنا لقى خيره وليش ولا غرته أنت سحر ريبوينت ناسينان هذا هو إفتيميو صاحب بدأي آدي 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 يوم السلامة آدي آدي أوما سنتهين واحد أنا وكب عضاء ورنتي شقيسة وحا الله يوحي أنك أدنو قبها انتهين يا رضي لنهي وأنا ما سنتهين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.